مدحوينها ما قبل أيد أحمد محمد إسلام أحمد مذوبا يا وح واقع الكم دحتو يد كتشوبلان كوران كل, كل قاتة وفدي وهجامين يا سفير كحجين كدولة تركيا يا وفد إسماعيل أمريكو كاسف يا حبنا كم ديهن سراكيل كتير وزارة دابنيجا دا يا رمها جذها تركيا يا هي أدب kulankani ayaa waxaa lagaga hadlay arrimo la xiriira xaaladaha bini aadanimo ee ka dhashay abaarta ka jirta deegaanada jubbaland iyo doorka ay ka qaadanayso dowladda turkiga gargaarka la gaarsiinaya dadka tabaaleysan iyadoona si hordhaca hay-adda bisha cas ee turkiga raashin qaybin ugu bilowday qaar kamid ah deegaanada jubbaland ee abaartu ku dhufatay safiir ku-xigeenka turkiga ayaa madaxweyne axmed madoobe u ballan qaaday in dowladda turkiga ay garab taagan tahay dadka ay abaartu ku dhufatay gargaarna ay u fidin doonaan dhankiisa madaxweynaha jubbaland ayaa dowlada turkiga uga mahad celiyey jawaabta deg deg ah ay ka bixisay baaqii maamulka jubbaland uu u diray beesha caalamka ee la xiriiray gurmadka abaaraha ka jira deegaanada jubbaland maamul goboleedka jubbaland ayaa waxa uu ka mid yahay maamulada ay saameysay dadka iyo duunyada ku nool abaarta daran ee dalka ka jirta iyadoona meelaha qaar ee deegaanada jubbaland ay dadka ugu geeriyoodeen abaarta ka jirta awgeed maryan cali nur maariza c b e tv oo ku hadal bidhaku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo kuubilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kafiye fadlan garaac xidig ideed eber deed aargees ama xidig abaeberaaagee isticmaal habakada ugu balaahan geyiga somalilan